maanta waa taariikh tahay 9 November 2023 waxaan halka jeedinayaa war saxaafadeed ku wajahan dagaaladii u dambeeyay ee musabbiix ku qaaday shacabka iyo deegaanada ay si khatmo warbixinteeda markaa waxaan ku qodobaynayaa war saxaafadeedka ciidamada musabbiix oo fulinaya go'aanadii iyo hanjabaadadii isdaba jooga ahaa ee musabbiix ku sheegay inuu san joojinayo colaada isla markaana si wadi doono dagaal hor leh 6 November 2023 ayaa ciidamada musabbiix weerar gaadmaa ku soo qaadeen dad reer Guura ah oo degan deegaanka Yeele ee gobolka Sool weeraradaas oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac labadaba weerarkaas waxaa lagu dilay Allah u naxariistay Cabdiqaadir Cabdullaahi Bile isla markaana waxa ku dhaawacmay Maxamed Cabdiqaadir Bile Allah u booga dhayo waxa xusid mudan in weerarka foosh xun ee dadkaas reer Guuraaga lagu laayay aysan wax lug ah ku lahayn dadka shacabka ee dega deegaanka Buqdarkayn deegaanada Buqdarkayn iyo nawaaxigeeda nasiib darro 8 November 2023 ciidamada musabbiix waxay mar kale weerar ku soo qaadeen deegaanka Yeele waxaana ka dhashay dagaal ku baahay deegaanada u dhaxeeya Yeele ilaa Buqdarkayn dagaalkaas oo dhexmaray shacabka deegaanka Yeele iyo ciidamada musabbiix dagaalkaas oo ka dhashay khasaare naf iyo maal bale labada dhinacba waxana lagu qabtay gaadiid dagaal oo laga qabtay maamulka musabbiix iyo 10 maxbuus oo ka tirsan ciidamada musabbiix kuwaas oo ay ku jiraan saraakiil sarsare maxabiistan waxaan la wadaagi doonaa waad ka arki doontaan warbaahinta taasi waxay caddayn u tahay cidda dagaalka wadaa inay tahay maamulka musabbiix maanta waa taariikhdu ahay November 9-keedii ayay mar kale ciidamada musabbiix dagaal ku soo qaadeen deegaanka Yeele iyagoo beegsanaya dadka deegaanka iyo shacabka reer Guuraaga shacabka reer Guuraaga ee deegaanka Yeele waxay si geesinimo leh isaga difaaceen weerarkaas ay ku soo qaadeen ciidanka musabbiix dagaalkaas maanta ayaa isaguna reebay khasaare dhaawac iyo dhimasho labadaba leh haddaba waxaan halkan ka cambaareynaa weerarada isdaba jooga iyo abaabulka colaadeed ee musabbiix ka wado dadka ama ku wado dadka iyo deegaanka reer si khatmo weerarkaas oo ujeedkiisu yahay inuu abuuro dagaal beeleedyo isaga oo ka dhabaynaya ballanqaadkii 14-kii Oktoobar ee ahaa inuu qaadi doono weeraro isdaba jooga isla markaana uu abuuri doono maleeshiya beeleedyo uu ugu yeedhay ciidamo madani ah sida caalamku ka dhariksan yahay 25-kii August 2023 maamulka si khatmo iyo golaha sare ee dhaqanku waxay ku dhawaaqeen in ciidamada si khatmo aysan dhaafi doonin deegaanadooda iyagoo laga dhabaynayo baaqaas waxaanu mar kale ku celinaynaa baaqii nabadda iyo daris wanaaga ahaa iyo inaan diyaar u nahay kaysi khatmo ahaan inaanu ku eekaano deegaanada SSC khatmo ugu dambeyntii waxaan ugu baaqaynaa dawladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka inay xoog saaraan sidii loo joojin lahaa weerarada isdaba jooga iyo abaabulka colaadeed ee uu sanqarsanayn musabbiix kuwaas oo uu ku beegsanayo dadka iyo deegaanada SSC khatmo wabillaahi tawfiiq